بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما بخيارت هودا نغلا صعوتاي كسو لواد داود يال وربحين انو واحد لينو دقال لحو قنو لغو سو ورما يوين كسي سعونا يان قبل كا تكريج وقوي دل قيتوبيا يضا او اوغو هرين با اي جابتاي حبا دوجين ايو ان عرادة لسو افجرادي لغو هشيي اي ودaka كوفرت افريكا مالي نيما دي شالي توي كودا مايستين دولود فدرال قيتوبيا iyo TBLF wararkii u dambeeyay dagaalo aad u kharaad oo cir yar dhulayeen idin la wadaagina iyadoo diyaaradaha dagaalka dawladda Ethiopia ay duxeyeen sidee wararka ku heleyno deegaano ee kamida gobolkaasi Tigreega dawladda Eritrea ay qaaday guluf aad u ballaaran iyadoo ay u muuqato in labada dawladood ay doonayaan in ay dhaqso si xoog ah u qabsadaan gobolkaasi Tigreega taariikhdu waa 4ta bisha 12aad 2022 waana jimci ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan hadii ugu horeeyay daawadayaal inuu ku bilowno gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia dagaalo aad u qaraaraya ka sii soconaya dagaaladani oo sida ay ognahay u dhaxeeyay military Ethiopia oo ay la socdaan ciidamada wadanka Eritrea iyo waliba ciidamo badan qayb kala duwan isugu jira oo ka soo jeeda qoomiyadda Amharada wararka aynu ka helayno dhinacaas ayaa sheegaya in 12 saacadood ee la soo dhaafay dagaalo aan nafis lahayn ay ka soconayeen deegaano aad u badan dawladda Eritrea ayaa la sheegay in ay soo qaaday guluf dagaal oo aad u xoogan waxaana Eritrea gulufkani ay ka soo qaaday dhinaca magaalooyinka Salambeza Maitasberry iyo kuwa kale oo ku yaala dhinacaasi ee koonfurta gobolka Tigreega Eritrea waxaa la sheegay in dagaal aad u xoogan iyo weeraro ila iyo 10 jeho ku dhadhow ay ku soo qaaday ciidamada Tigreega oo ku sugnaa furimo koonfurta gobolka Tigreega ay ka fadhiyeen isla markaasina ay markii hore ciidamada huwanta dib ugu soo riixeen ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in dagaalo aad u qaraar ay soconayaan kuwaasi oo aan joogsanin dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka midkii ay noqotaba madaxweynaha wadanka Eritrea siyaasi Afwerki oo maalin dhaweeyay wareysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in wax dagaal ah oo joogsan haya ay soo san jirin wuxuuna yiri TBLF lama siin doono wax jaanisa jaanis hore ayaan siinay iyaduna waa ay beerdareysay markani waa xilliga la soo afjari lahaa TBLF colaada ka jirta bariga Afrika ee Ethiopia ee Eritrea iyo waliba wadamo kale oo geeska Afrika ku yaala saameynta ku yeelatay waqtiga dheer soconaysana waxa lagu soo afjari karaa oo kaliya in TBLF meesha laga saaro siyaasi Afwerki ayaa waxa uu yiri waa aynu jabinay waa aynuna xabaalay madaxdii sare ee TBLF qaar kamida kuwa kalena waxay warrafasha ayay ku jiraan waxaana ay doonayaan jid kale oo ay ku baxsadaan iyaga oo ku hoos galgalan haya wadamada reer galbeedka oo khiyaanooyin wata doonayaana in TBLF mar kale ay geeska Afrika maamusho oo ay iyaga danahooda u fuliso Afwerki waxa uu si cad u sheegay ilaa oo TBLF laga soo afjaro in marnaba dagaalku uusan istaagin xilli beesha caalamku ay aad isugu dhabar jabinayso sidii loo joojin lahaa colaadda xooggan ee ka caloosa waqooyiga Ethiopia. Si kastaba ciidamada wadanka Eritrea waxaa la sheegay in guluf dagaal oo aad u xooggan ay soo qaadeen ayna soconayaan dagaaladaasi waxaana dagaalo badan ay ka soconayaan iyagana magaalooyinkii horey looga qabsaday ciidamada Tigreega oo ay ku jirto ama ugu darantahay sida aynu wararka ku helayno magaalada Arua iyo magaalooyin la sheegay tuulooyinka ay dhow magaalada Aksum meelahaasi oo ciidamada Tigreegu weeraro jabhad ah oo ku dhufo ka dhaqaaqay ka bilaabeen ciidamada military ee Ethiopia oo ay la socdaan ciidamada deegaanka Amharada iyo waliba ciidamada xagjirka ee Fano ayaa iyaguna dhinacooda ka qaaday weeraro aad u xoogan weeraro lagu xoojinayo ciidamadii hore iyo duulama u muuqda in ay yihiin kuwa horle ayaaba soconaya dhinaca Koorom Alamato ayaana la sheegay in ciidamo horle ay ka soo gudbeen kuwaasi oo gudaha u sii galay gobolka Tigreega oo isugu jira military iyo waliba ciidamada deegaanka Amharada oo ay la socdaan ciidamada Fano. Diyaaradaha dagaalka dawladda Ethiopia waxa ay duqeyba xoogan ay maanta ka geysteen magaalooyin ka mid ah gobolka Tigreega waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah magaalada lagu magacaabo Wukro iyo magaalo iyadana magaceeda lagu sheegay Maitasberry wararku waxay sheegayaan in deegaanka kale gobolkaasi Tigreega ka mid ahna ay duqeyma xoogan ka dhaceen ciidamada huwanta
ayaa la sheegay inay u muuqdaan in ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan gobolkaasi Tigreega, waxaana waxba kama jiraan marka dagaaladani la fiiriyo noqonaya wadahadalladii heshiiska lagu gaadhay ee waddanka Koonfurta Afrika ka dhacay kala saxiixdeen dowladda federaalka Ethiopia iyo TPLF iyada oo caawa ay gaadheen magaalada Addis Ababa waftigii ka socday. Dhinaca dowladda federaalka, dad badan ayaa sheegaya in aysan sinaba suurtagal ku noqon karin in wadahadalka Koonfurta Afrika ka dhacay ee labada dhinac sida xoogga iyo muqooninta aan la isugu geeyay gacanta la iskugu saaray inuusan ku joogsan doonin dagaalka gobolka Tigreega oo ay wadamada Ethiopia iyo Eritrea ka go'an tahay in TPLF ay baabi'iyaan. Dowladda Eritrea ayaana ah qolada markan ugu awoodda badan ee iyadu ay ka go'an tahay in dagaalku sinaba uusan ku joogsanin, laakiin dowladda federaalka Ethiopia lafteedu inay la qabto ayaa suurtagal ah. Inkasta oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu xalay toosiq dhexwar uu soo saaray uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadallada iyo heshiiska dowladdiisa iyo TPLF ay gaadheen, haddana afka oo wax laga yidhaahdo iyo ficilka waxaa la raacayaa ficilka, suurtagal ma Abiy Ahmed inuusan ogeyn ciidamadiisa weerarada horta la qaaday markii heshiiska la saxiixay ee militariga iyo kuwa deegaanada, waana taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Ethiopia marka amarka asagu inuu bixiyo ayay qasab ku noqonaysaa, iyada oo heshiiska la gaaray shalay un in maantana dagaaladaasi sidaasi u qaraadhay soconayeen. Weliba arrimaha ugu sii daran ciidamadu maadaama oo ay hor fadhiyaan way istiriiri karaan ee arrimaha sida tooska ah u jabinhaya wadahadalkii lagu heshiiyey iyo xabadjoojintii, ayaa ah duqeymaha ay ka fuliyeen diyaaradaha daroniska iyo kuwa kale ee Ethiopia deegaano iyo magaalooyin ka mid ah gobolka Tigreega. Waa ay kala duwan yihiin in diyaaraduhu ay duqeymo geystaan oo meelo aysan dagaal ka soconin duqeymo ka geystaan, iyo in ciidamo ay isdagaalaan ciidamada maadaama ay diriiri ka dhaxaysay ayna ishor fadhiyeen way istiriiri karaan wayna isleyn karaan. Laakiin diyaarado duqeyn haya magaalooyin iyo deegaano een meelaha lagu diriiraya ka baxsan waa amar toosa oo ay dowladdu bixisay iyo calaamad muujinaysa in dagaalku uu sii soconayo. Welibana dagaalka hadda soconaya waxaa la sheegay in uu ka culus yahay dagaaladii soconaya waayihii u dambeeyeyba, iyadoo dagaaladu ay mar walba xoogganaayeen. Laakiin hadda marka saansaanta la fiiriyo, waxay u muuqanayaan sida dadku ay sheegayaan dagaaladani kuwo lagu sheegayo in aysan jirin wax heshiisa oo dagaalka lagu joojinayo laguna fufugeynayo Tigreega iyo beesha caalamka, oo iyaduna juhdi aad u badan ku bixisay sidii loo dhameyn lahaa colaadda ka aloosan gobolkaasi Tigreega. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay in cadaadis aad u xoogan ay saaraysay labada dhinac iyo weliba guddiga dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore waddanka Nigeria Ola Sobasaajo, oo Mareykanku markaas ku cadaadinayay in heshiis laga gaaro colaadda gobolka Tigreega ka aloosan oo dhinacyada Ethiopia ay heshiiyaan. Heshiiska waxaa ka mid ah in Eritrea ay baxdo, laakiin maanta ayaa la sheegay in subaxii hore duulaan wixii hore oo dhanba ka weynay soo qaadeen ciidamada waddanka Eritrea. Dagaaladani waxa ay intooda ugu badan ay si daran u bilowdeen kadib markii heshiiska la gaadhay ee saxiix uu dhacay, ayaaba xilli habeennimo ay warar ku sheegayaan in ay sii bilowdeen duqeymaha iyo diyaaraduhuna ayagana ay meelo badan ay ka fulayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay hadday tahay dowladda federaalka Ethiopia amaba ay tahay TPLF ama beesha caalamka, laakiin xaqiiqada ayaa ah in dagaalo aad u xoogan ay ka soconayaan gobolkaasi Tigreega. In badan waxaa loo arkayay in dagaaladan sida ay ku qaboobaan ay adkaan karto waxay gaadheen dadka Ethiopiaanka ah meel aad u fog oo bini'aadmiga aysan dhaqso ka soo noqonin, waxaana hadda uga sii darahaya dowlad shisheeye oo iyadu markaasi ah gacan saddexaad, taasi oo dowladda Ethiopia ku dhiirigelinaysa in gobolka Tigreega dhaqso loo qabanhayo. Jaaniska hadda fooda ku soo haya wejiga soo saarayna aysan beer dareynin dowladda federaalka Ethiopia. Eritrea go'aankeedu waa in ay qabato gobolka Tigreega xataa haddii cid kale oo la qabata la waayo, waana awoodda ugu sarreysa gobolkaasi ka dagaalamaysa, mana aysan ka mid ahayn wadahadalladii lagu heshiiyey. Marka dad badan waxayba qabaan marba haddii awoodda ugu sarreysa gobolka ka dagaalamaysa aysan wadahadalladii ku jirin, maxaaba loogu daalayaa haddii aan lala hadlaynin ciddii iyadu dagaalka waday ama ugu awoodda badnayd ee ciidamada ugu tirada iyo dagaalka badan iyadu maamulaysa? Madaxweynaha Eritrea siyaasi Afwerki ayaa isaga in ay baxaan oo ciidamadiisu ha baxaan la yidhaahdo mooyeen aysan jirin cid si toosa ugala hadashay waxa uu lugta ugu darsanayo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ethiopia. Laakiin marar kala duwan ayaa beesha caalamku
ay aad u cambaaraysay Eritrea lagu rabaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolkaasi Tigreega. Si kastaba, heshiiskii la gaaray ayaa u muuqda in uu durba jabay, waxaana soconaya dagaallo cir iyo dhul ah gobolkaasi Tigreega. Wixii dambe ee kasoo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.